السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتي دا شرفت لي أكو حيران AK Production وإن سلامي وسعيبكين AK المانتي وحان موقالك صوت دوبي حافظان أما وددان أو مقعد الهجد مريحان ميشان وحاكو يالا دهبشيل قوبي قوبة قنعسي أبطان أياكو يالا مركا قار أذنك إذا كم إذا أصحاب تي إذا كم إذا dadka janalka ay ku xiran ee fiidiyowda lag isaara oo ay ku xiran ayaa waxay dhahayeen waxa ka soo duubta xaafada jidmareexan muqaal ama wadada jidmareexan wadadan waa wada aan akhyaray in marka sidaas darteed dad badan oo waxa jira wadadan ama deegaan jiray ama haddana xilligan guriyo kule marka sidaas darteed waa u jeedaan xaafada horta waa xaafad shidan oo wax walba maartay kana asii u badan tahay baabuurta meelaha laga raro sida u jeedaan halkan guri ahaanteedana u jeedaan saaxiibyal guriyahaas wadooyinka waaweyn ay leedahay waa meeshaas oo quruxda badan u jeedaan maasha Allah ismiyaasheeda iyo sida u dhisan tahay waa heer caalami ay akhyaaray marka waa wada dhisan saas wadada dhexdeeda ayaan hadda taagnaa bartamaha wadada dhinaca kale u soo leexanayna marka sida halkan ka aragtaan gurigan oo kale asna waa guri dhisan sida u jeedaan qurux badan meelo badan oo waxa ku yaala dabaqyo badan oo qurux badan xaafado wax walba ay leedahay halkaan waa meesha ay ka bilaabato wadadu oo wadadan waxay sidoo kale ka shisheysaa jidka halwadaag marka akhyaar badan waxa jirta aan garanaynin saas darteed waa inaan u sheego meesha ay ku taalo meeshan marka waxay u badan tahay goobo ganacsiyo jidkan iyo meelaha baabuurta laga raro sida halkan ka aragtaan waxaan aragtaan waa baabuur la raraayo marka waa meel oo xaafadna way leedahay oo dad waa degan yihiin guriyo badan oo xaafadaha way leedahay gadaashaas tan bay ku taalaa laakiin halkan si ujeedaan waa meesha qandalka oo maartay guriyo alaabaa la dhisayo aqalabka alaabaa lagu dhiso bakhaaro adigu waxay u badan tahay bakhaar iyo waxyaabo noocaas oo badan tahay ganacsiyo badan way ku yaalla sida qoobey iyo dahabshiil meelo badan oo waxa ku yaalla runtii aad iyo aad u waaweyn sidoo kale wadadan marka waxa hadii aan xog badan ka siiyo intiina fahansan waa wada taqaanaan badankiina laakiin jidka sodonka ayaa ku dhacaysa oo jidka sodonka wuxuu maraa dhinaca kale baarubax marka baarubax markii la soo dhaafo ayaa jidkan ayaa isku dhacaan fahantiin baarubax markii laga soo tago ama baarubax wadada hormarta ayuu jidkan gaarayaa halkaana waxa sidaa ka aragtaan sida muuqaalka idin kugu sheegaybo waxa ay dhahay xaafad meeshaan baabuurta laga raraasa ka aragtaan waa meel raritaanka baabuurta u badan meeshaan hadda laakiin waxaa laga dhisay bakhaaro cusub sidoo kale dhinacaan waxaa laga dhisay hadda ka socda dhismo aad u weyn oo dabaq ah marka guryihii hore hadda rajin waa kuwaana sida halkan ka aragtaan oo halkan guryihii hore ayaa ku yaala luuqyadeeda iyo xaafadaheeda halkaas luuqyo badan iyo xaafado badan ay leedahay marka jidkan haddii aad deganaan jirtay ama taariikh hore aad ka haysatid oo meel aad ku noolaan jirtay ay tahay maanta waa kana haddii aadan weli hadda kadib raadinaysidna waa kaasa mar walba xogtiisa waa heli doontaa insha allah waa meesha saa u quruxda badan marka khayrta waxaa leh soo dhawaada sidoo kale waxaa farxad ah inaan gaarnay 3k subscribers ama 3,000 subscribe inaan gaarnay insha allah ka badanna waa gaari doonaa insha allah tacaala dilaydmo halkaa marka akhyaare waxa idin leeyahay xaafadu xaafad horta iska fiican waay maasha allah hadda meeshaan waxa waay meesha oo dhismayaasha waaweyn ku yaalaan meeshaan baabuur la raraaya u badan mafahanta ay waa yaabisa baabuurta la raraaya meesha hadda ugu jeedaan ayagana waa ganacsiyo qaybta hoose way ka xirnaayeen xilliga imaana xilli waxa waaye oo qoraxdii baa dhacda mafahanteen saa macnaha hawlo kale ugu mashquulsaneen meesha hadda qoobiya ku yaalla saa idin soo sheegay dahabshiil dahabshiilna waa tanaa waa meel adiga waxay u badan tahay guryo 80% xaafadan ama wadadan waa ganacsi waa wada ganacsi aa dhihi karaa sababtoo bakaariya u dhow awloodaaga u dhow guryo badan oo guryihii horaa guryihii dhexe dhismayaal cusub wax walba dhismayaasha hadda ujeedaan maasha allah si casriya u dhisan meel waxa waaye adiga maaragtay xaafad waxa waaye macquula guryo badan oo waaweyna ku yaala mafahanteen dhinacan kale labada dhinac way ka dhisan tahay laakiin dhinacaan ayn mootada ka saarnaa dhinaca kale maana ka soo duubin ataasaa akhyaar saasay u dhisan tahay qofkaas marka iga soo codsaday inaan muuqaal ka soo sameeyo xaafadan waxaan leeyahay niyow xaafadan goorma kugu dambeysay goorma ilaa iyo maadaama aad tiri ilaa soo duub
adigoo guriga jooga ayaan ku soo gaarsiiyay saaxiib muuqaalkan saa u jeedid.